حكومه عصوب ايه وصور دي صيوب مدحوينها لطورتي عبد الرحمن محمد عبد الله عرو ايا سوين لو هذا الحياة يدو اي ورباحين تحقوقا لوغاتي وسيرو عصوب او كميدا اي حبنا تماهير اه او دقال حوقان لصوق علي حسبقا ودانيه او اسكوايا يقولها وسيرها دا اي حكومه عصوب يدو شرعيهان او هايستو مدحوينه مدبل اه انو كومك عابو حكومه ديسه مامول كل وريجيسة اي حفيسية دا حكومة دي هوري اي برنينيسو ايا وحل لغسو اي حكومة بلاران وميسان لي عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو يدو حل دي رياشة سياسة دا قاركود اي سادانين ايان انا نقود دوتو حكومة دي سو ميد او ايك تي مدحويني احمد محمد محمود سيلاني والله او نحارسته هدو محاي نكوو غان كرنا سياسيين تحلقان كلاسو غالي حسبقا وداني اي اسكو اي لي اسكو غولها وسيرة ده يو حبنها عصوب الله مقعابا يو وسيرة ده تنكوي عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو ايا مقعابي ستيسة سيدا يلا ورديو هو سيحقوغا لو حقيقيان مرين دونا ندان عصوب او سومالي لان ان هوري لوغو اركين هدا بمحوي هاي قرشاها وقصو حولانا يو لي اسكو غولها وسيرة ده يو دسمها دولة عصوب اي كالوري ايساه دولة ده تنلقى قوليستي اي وهو قامين اي موسبيحي عبدي وربحنتي اننا يو نكوفا لقينا انها قضب بلاسي عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو او ان ويلي لا دارين هسه يشي احمد حوينها دوران اسي اغلبيه دو غوليستي عودكا شعبك سومالي لان دورشدي قبسونتي 13 كي نوفمبر ايا لغا فيليا حكومه مغوين انو سو ديسو او فليس بلان قاديه حزبك وداني اي بوك سياسيت كيسا كو قرنا كاسي او كو كسبداي عودكا شعبك سومالي لان وحنا سي وين لو هادل هيا حبنها غولها وسيرده اي وسارادها او غوتونكا وين لو مغعابي دونو iyadoo ay iska waayeen xubno si weyn xisbiga halgan la soo galay siyaasadiisana uga dhixmuqday xeelereyaasha siyaasadda falaqeeyaha oo si weyn isha ugu haya dhaqdhaqaaqyada madaxweynaha cusub ee Soomaaliland ayaa sheegay in uu iska wareejiyay xulista iyo magacaabista golaha wasiirada iyo dhismaha xukuumadda oo isagu ku mashquulayo shaqooyinka kale ee u yaala ee qaranka waxana arintaasii uga dambeynaya sida ila wareediyadu xuquuqaal u xaqiijiyeen xubnaha xisbiga wadani ugu sareeya kuwaasi oo soo xuli doona golaha wasiirada iyo shakhsi waliba meesha uu ku haboon yahay hore waxa ay warbaahinta xuquuqaal idin ku soo tabisay xubno kamida wasiirada tunka weyn oo kamid yahay gudoomiyaha xisbiga wadani xisbi Cali Xaaji Xasan oo loo magacaabi doono wasaaradda arrimaha gudaha عبد الرحمن بيلي او دوان حسبقاسي كو بيري ايا اساقونا لو سادالين ايا الى اي حاطن وسارة ده مالية ده سومالي لان وسارة ده ارهمها قدها ايا محمد عبد الله عمر لو سادالين ايا ليس كقولها وسيرة ده اوه انو صدح ده قولة كحيني ايا وحاكو صو بيري صدح كلي وحنا كوكا اسماعيل ياري والله مقعابي دونو وسارة ده قاشان ديگا سومالي لان ما داما او ديگان كاسي او كوريغي يتليها ملتيرو aya عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو golihiisa wasiirada waxa ka mid noqon doona Ismaaciil Yare oo ah wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliland waxa kale oo ka mid ah liiska xukuumadda madaxweynaha dooran ee عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو kamishineer hore Cabdi Axiis Xirsi Warsame oo loo magacaabi doono hay'adda shaqaalaha kamishineerkan ayaa ka mid ah xubnihii suurtageliyay inay doorasho Soomaaliland ka qabsoonto maadaama uu ka tanaasulay xisbiga wadani uu ku metelayay kimishinka doorashooyinka xilligaasi ayaana ila wareediyadu waxay sheegayaan in ballanqaadyo ay u sameeyeen madaxda xisbiga wadani waxa kale oo ka mid noqon doona golaha wasiirada ee xukuumadda cusub ee ka dhalan doonta Soomaaliland Maxamed Cabdullaahi Fadal oo loo magacaabi doono wasaaradda qorsheynta qaranka xubnaha xukuumadda cusub ee uu magacaabayo madaxweyne Cabdi Raxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa iska soo tabadhacaya hase yeeshee waxaa jira xubno halgan xoogan xisbiga la soo galay oo iska waayay xukuumadda cusub ee haatan la soo dhisay waxaana ka mid ah Cabdullaahi Cukuse oo mar dhowr ka soo qabtay Soomaaliland xilal wasiir ah ka tirsanaa xisbiga kulmiye markii dambena uu wareegay xisbiga mucaaradka ahaa ee wadani haatan ku guuleystay talada Soomaaliland Cabdullaahi Cukuse ayaa ila wareediyadu sheegayaan inuu ka soo dhex muuqanayn liiska cusub ee xukuumadda عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو سيدا او كلا وحا كاميدا عداني او حكومة دي مدحويني احمد سيلانيو كسر نقضي وسير حسبقا كل مية كترسانا هسي ياشيه لسو جبه دي حسبقا معارض كاهاي وداني هاتا نتالة سومالي لانكو بوليشتي عداني
ayaan ka soo muuqanaynin golaha wasiirada ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciir. Waxa jira xubno kale oo tiro badan oo iska dhex waayi doona inay ka soo muuqdaan liiskan. Madaxweynaha dooran ayaana si aanu dildilaac siyaasadeed iyo ismaandhaaf ugu iman. Ila wareedyadu waxa ay sheegayaan in uu la kulmay xubnaha qamaamuurta ah ee ka tirsanaa xisbiga Wadani, isagoo u sheegay inaanay waxba ugu qaadin haddii ay ka soo muuqan waayaan liiska golaha wasiirada, maadaama uu aanu dadka reer Soomaaliland oo dhan u magacaabi karin xilal. Xukuumadda tan ayaa la filayaa inay noqoto mid mug weyn oo miisaan culus, shacabka reer Soomaaliland ay ka rajaynayaan isbeddel inay waddanka ku jaxayso.